Besha Asharaf iyo guud ahaan beelaha banaadiriga ayaa kulan ay kaga tashanayeen ayaha siyaasadeed iyo kursiga tirsiga soo yahay 265 ee baarlamaanka waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen nabadoono waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Besha ayaa waxa si weyn loogu gorfeeyay muhiimadda ay leedahay isbeddel siyaasi ah oo lagu sameeyo ayaha kursiga. Qaar ka mid ah nabadoonada iska leh go'aanka gaarista kursiga oo madasha ka soo qayb galay iyo mid ka mid ah jeneraalada Besha oo ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay in ay soo dhaweynayaan dadaal kasta oo lagu horumarinayo Besha, iyaga oo tilmaamay in aan marnaba la isku dayin in la boobo kursiga tirsigiisu yahay 265. Zeyn al-Abidin Khalif, anta ka hor intaa ka dhawaayni marlamaadu mar sidaan ha ka dhawaayaan adii xaqan leh mayla reer af waliga badada gara iska leh wali reer baraadiri atin hasiinka badada sharaf hasiinka badada uni iska leh maja uni isigna uni isigna asigna may kala dheegnay dad oo meel kale ku kooy asharaf ni hada walaalena meel kale ku kooy inuu masharax ayin kursigu doorka sharaftu waxa kamid ah diin islaamka faafitaankeeda diin islaamka Soomaaliya yaa ku faafiyay sharafta ku faafisay maxaa sharaftu degan sida qabaailka la yeelan weeydi ingiriiska markuu yidhi waxay leeyeen meel qabsada waxa sharafta nagu ducad baanahay hadan meel qabsana meesha san ku ururina waxa weeyaan waa inaan Soomaaliya diinta ku faafinaan rabo dalkan diinta gaarsiino wax dhibaato ay geysteen mujtamaac ay u geysteen ma jiraan si dadku waa dadka saalix ah ku haboon inay madax noqdaan kursiga sharafta waa loo hanqaltaagaya dad baa u hanqaltaagayaan kursiga sharafta baarlamaanka u mudeeyay baarlamaanka siiyay 265 inoo kursigaas ay u tartamayaan sharaf sharaf kaliya leh cid kale u tartami karta ma leh haddii moodayaan in sharaf la dhici karo sharaf lama dhici karo balyo ku soo dhawaaw xilli macnimada insha Allah taala ilaahay kuu garab galo haddii ilaahay kuu calfo wadanka ina wax u qabatid walaalaha ina wax u qabatid ayaa ilaahay kaga bariya insha Allah taala xabiib waxaan ku leeyahay guuleyso ku soo dhawaaw dalkaaga Soomaali xilli macnimadaadi Allah ku baraka insha Allah Zeyn al-Abidin Khalifa oo kamid ah siyaasiyiinta Besha oo ka hadlay gabagabadii kulanka ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo uu salkaga dhigay qarannimada dalka danaha beelaha banaadiriga iyo beesha uu ka soo jeedo Asharaaf ee ku abtirsatay banaadiriga banaadiri aad in xasuusiyo Soomaaliya halkaan aan xasuusiyo banaadiri yaayihiin nimaan waxa ay ku leeyihiin beesha shanaad tihiin dhibac shan banaadiri yaayihiin aad in xasuusiyo sararta ugu caansan Soomaaliya intii dagaalka bilaawgis waa lama ugu caansan maanta Facebook Instagram meeshii aad galaysid musawiriyaashii Soomaaliga hore sarartaas aad arkaysaa waa hotel Curuba iyo hotel Juba yaa dhisi niman ka tirsan banaadiri sidoo kale duqa magaalada Muqdisho 63 ilaa 66 Sharif Imaanke waa nin ka tirsan banaadiri 66 ilaa 70 Sharif Aydaruus waa nin ka tirsan banaadir maanta waxaa laga hadlaa maqaamka Muqdisho waxaa la leeyahay golaha sare 13 kursi la siinaa insha Allah taala ay aad in xasuusiyo 68 mise 69 Muqdisho waqtigaas waxaa ahayd degmo lama kursi xilbanaad ahayd lama kursi هل تعرفون من الذي فاز ما اوغتين ياك غوليسي لمداس كرسي وانا لدها محمد راجس كترسن بلها بنادري يرون منك ولا الله ان ابكان ما انت هدي مقامك مقدشو لو هشيو بنادر ميخا كرسي اي ليهين هدي حسابك اس لو سعود وهي تهي لح كرسي زكريا احمد موسى تي في شبله مقدشو Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta